مدكوسي ما شنيا فرتن عشوا حريرة أو سعودي راشد كردوان ايدي ويا شركة هادنين هي إنك قي قلان ترتن كلوج لا يو لجدا بهوب كبيها إم قال ده هرجيسة جوده هدا يبر كده كل من أي ساك وحصر رسمي الله وسوق بجبيه تل منصور إم قال ده هرجيسة شركة ها ترتن كاسي وقلاي أي واحد كسوق لشيدن ودمضة إسكت جا إمارات كعرب تشينا شرملكا يدل كتركيا أي أكو جوريستي إنك كسو حريان راشد مددي لقب تيا هاي شن يا فرتن عشوا جدهود إني كسو حريان أرتشدو ده وحنا كلن كاسي كسو قيب قري مدحوين وكحجين كتشمورية سوماليلان عبد الرحمن عبد الله إسماعيل سيلعي حبنا كم إذا قلها وزير ده حلبانا كسو على لبض أقل قلها وكيل ده يجورت ده قدومي كحجين كا لبض أحس بيجا كل مية أحمد عبد الدرة مسؤولين يا ملاحظة وكالة دبية هرجيسة هي شركة هي كسو قيب قري ترتن كاسي وورين وحى وتشدده كلن كاسي ففاهين كبحيي مار ayaha wakaaladda biyaha Hargeysa Maxamed Cali Daro isagoo ka hadlayna waxa uu wariyay soo xirnimada muddadii loogu talagalay in ay shirkaduhu ku soo xareeyaan qandaraas aan bibis kooda ee waa mashruuc weyn oo imaad gelisay dawladda Jabalku ee ma habboon mashruuc aan kharash ku baxayna halka ka sheego maadaama uu yahay process ka qiimeynta ayna bilaabin lagana ka sheego laakiin mashruuc biyo oo hal uu la fuliyo oo kii ugu yaraa uu qonayaa مشروعنا هو رياض مشروعنا هو شيء كل دولة كيف استيعاب تبادل الناس كيف نبدأ اليوم خلاص كيف سنة لكن مشروعنا كله كنا نغني في ميوينا وحوله لسه خيبة حال عملتي في دور الله يعلم كويس مانجمنت فاسيلتي نسميه خشم كي وصلت لك عادي حالا سوري بعدين لو صوت ريت كراي مقالة جديدة يعني صارت بنام في بويدو لو كشوفان لك انت لو كان عادي مقالة جديدة مشروع هو حلال للنساء دولة الشرقة يضع العقد المشروع صوامر النساء بقى عمرية الشرقة لا يطعنه كيف intaasi kadib noo hadalkaysa kala daba qaatay masuuliyiintii ka soo qayb galay kulankaasi waxana hadaladoodii kamid ahaa nadaafadii biyaha iyo sidii loo ilaalin lahaa nadaafada ayaa runtii nagaayno ah wax ku hoola in waa laga soo fikiray si wanaagsan baa loo soo naqshadeeyay waa la naga caawinayaa hay'adda amaaragtay dawladda jarmalka iyo hay'adaha iskuwan iyo wakaaladeena iyo dawladeena wada socota ayaa maanta madaxa ku qaaday in biyo nadiif ah oo aad u nadiif ah inay magaalada lagu dhex cabo oo biyahaasina meel kastaba ay gaaraan marka waxa muhiim ah in marka aad loogu dadaalo in la upgrade gareeyo kor loo qaado biyihii jiray biyaha hadda ay isticmaalo oo Hargeysa isticmaasho waa biyihii la bisay toddobaadkii dadka halka ku noolaa waxay ahaayeen Hargeysa ku noolaa marka waxay ahaayeen 1/10 ama marka malaha toban loo qaybiyo annagu gol ahaan waxaanu xaqiiqda soo taabanay oo daba soconay muddo badan siduu u socdo inaan xoogaa la noqono marka laga soo bilaabo biyo soo saarka ilaa maanta Hargeysayntu marayay wax marayay mashruucaasi meel wanaagsan u soo gaaro biyo Hargeysay taagan yihiin gabagabadu waxa isaguna halkaasii ka hadlay madaxweyne ku xigeenka Jamhuuriyadda Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Seelci oo ku bogaadiyay hawsha ay hayso wakaaladda biyaha Hargeysa madaxweyne ku xigeenka oo ka hadlaya ayaa waxa hadaladiisii kamid ahaa daanka distribution gudaha heerina ma baraarinta gudaha waxaan ku leeyahay waxaan baaqayaa dadka si fiican biyo gaaray waxaan sidaas ku raaginahay inaan jarmaha ka helno dhaqaalaha lagu ballaarin lahaa tiina waa tabaqo fadhiino waxaan leeyahay marka waa balaqaadka ugu dambeeya ma lahayn inaan qaadayna hawsha degdeg u dhamaystiro doonto ishe ilaa inaan ka rajaynayo inaan sabab aan dabiyaad ka soo baxdaani ee ama sabay ka dhamaan doona marka maanta waxaan u fadhinaa aan ka wada dhignay taas oo wasiiraya aan ka dhignay ka qaraqa ee ma wajiyay inaan la wada tirinaa daahmaa oo shaqadu u sameeyay tartankaasi amse chama xuseen awowo star tv hargeysa